halkani waa degmada Danograyo ee gobolka Nugaal. Wasaaradda Dastuurka Arrimaha Federaalka ee Dimuqraadiyeynta Dowladda Puntland mas-uuliyiin ka socda uu hoggaaminayo agaasimaha guud ee wasaaraddu ayaa gaaray si ay bulshada Danograyo ula wadaagaan baahinta doorashooyinka dowladaha hoose iyo xoojinta dimuqraadiyadda oo ay wasaaraddu horay wacyigelin uga soo samaysay degmooyinka Boocamo iyo Xarfo ee gobollada Sool iyo Mudug. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadan ayaa ka soo qayb galay kulankan wacyigelinta iyo xog ururinta isugu jiray, kaasi oo lagu lafagurayay qaabka ugu habboon ee lagu gaarsiin karo dowladaha hoose ee Puntland dimuqraadiyad ka hana qaada oo sahasha in la helo doorasho ku timaada hal qof hal cod. Cabdirashiid Maxamed Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka arrimaha federaalka ee dimuqraadiyeynta dowladda Puntland, waxa uu sheegay si loo helo matalaad shacab oo dhab ah in loo baahan yahay golayaasha deegaanku inay ku yimaadaan doorasho xor ah, taasna ay tahay wacyigelinta wasaaraddu ay degmooyinka ka wado haatan sidii lagu heli lahaa. Maamulku sidiisaba wuxuu ka bilowdaa degmada, degmo, gobol, maamul goboleed, federaal, saas uu galaa. waxaan rabnaa in degmada Danguray oo kale, degmooyinkan aan marayno, waxa weeye in degmadu councilkeeda iskeed usoo doorato, aan cidna kala diri karin, awooddiisa la awooddii shacabka ku fadhiya meesha. Markaasuu matalaad ruma haystaa qofku. Marka qofka aad dooranayso aad taqaano, anigu waxaan dooranayaa jooge, waa aqaanaa jooge. Hadhow waxaan leeyahay waxaan kugu doortay ila xisaabtan, laakiin qof aadan aqoon wax doortay oo dusha lagaaga keenay oo maalintii la rabo la eriyo, kanada eriyi kale haddaad doorato, awooddiisa adaa leh. Shacabka Danguray waxay sheegeen horumarka dalku uu gaara ay ku xiran tahay hadda mas-uuliyadda shaqada cidda loo dhiibayo, si taas loo helana ay lagama maarmaan tahay in shacabku ay iyagu soo xushaan cidda ay u wakiilanayaan u adeegistooda. Aniga waxay ila tahay dee waxaa lagu gaari karaa xisbiyo ku salaysan mabaadi oo aan qabali ahayn. Mabaadidaas bay Soomaaliduna kale aaminsan tahay. mabaadidaasaa lagu tartami lahaa iyadoo aan qabiilkuna halkaas ku hari lahaa, madaxweynaha ee ugu cod badanna halkaas ku soo bixi lahaa. Waxaana lagu tartami lahaa horumarinta waddanka iyo nin walba inuu wax qabto oo dadku soo jiito. Aynu sii kala qoranno oo ama ka wasaarad ahaan dokumentiga haddii aad soo noqotaanna haddi meeshiinni ka sii bilaaba oo ha ka seexaninoo lixdan iyo lixdii ha ka baqinina. Haddii ay tahay ma garanaysaa aad tagtaana dokumenti la yaqaan iyo meesha wax in laga sii bilaabaa iyo dardaaran ahaan ka taga oo bahashu yaysan goortay saddex sano maraysa lagu argagixin sanad kasta. Waynu aragnaayo wax isku mida ma aha doorasho odayaal dhex galeen oo qof markaa loo eexinaayo loo dhiibay iyo qof xoriyadiisu qofku kuwa ku soo doorto. waxay ila tahay inayan dadka iyo dalka midna isugu mid ahayn. xaqiiqa markii la yiraahdo nin loo danaynayo baa doorashada inta badan la geeyaa hadda markan wacyiga aynu joogno. laakiin waxaa dhici doonta haddii doorashadan inoo hirgasho in la helayo qof xaq ah oo mudan oo meesha uu ka soo gaaray doorashadu meel adag tahay gaarina kara hiigsiga loo doortay. marka waxaan oran lahaa wacyigelin ummaddii ha la gaarsiiyo meel kasta reer Puntland in doorashooyinkaas waxa weeye loo tartamayo oo waxa weeye nin walba ninka uu doonayo isagu uu danaynayo uu waxa weeye uu codkiisa siiyo. aan cid cid lah maxay tahay lagu khasbaayaa jirin, cid cid maxay tahay loo tircayaan aysan jirin, ayaa nidaamkaas ayaa lagu gaari karaa baan oran lahaa doorashooyinka xorta ah. maxamed faarax muuse guddoomiye ku-xigeenka degmada Danguray ayaa dhankiisa sheegay in degmo ahaan ay arrintaasi hirgelinayaan diyaarna ay u yihiin, iyagoo ka duulaya mabaadi'da iyo hannaanka dowladdu u dejisay hirgelinta barnaamijkani. qabiil iyo anaani iyo waxa la mida iyo waxaas aynu magaranaysaa laisoo dhaweyn, musuqmaasuna sida waa ku haraa, dalkuna waa ku horumaraa, maamulkuna waa ku wanaagsanaadaa. ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu higsigeenina gaarsiiyo. innaga degmada Danguray haddaynu nahay wasaaradda dastuur waxaan ku ballan qaadaynaa barnaamijkaasi anaguna aan dhaqaajinayno, inaanu idinla wadayno, inaanu jecel lahay, inaanu soo dhaweynayno, in aanu magaranaysaa annagoo tixgelinayna mabaadidii dowladda. maxamed rasaas, Puntland TV, Danguray.